ayadoo dhawaanay la wareegeen ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanka Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay muddo laba sano ay ku sugnayeen xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxa halkaas weerar ku ekeysiyay cutub ka tirsan Al-Shabaab ayuu ona sheegtay in halkaas qasaare nafeed iyo mid hantiya ay ka geysteen Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen dhinaca kale General Odwa Yusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay weerarkii maanta isugu jiray midka tooska ah ee qaraaxyada ismiidaaminta ee maanta ay ku soo qaadeen Al-Shabaab fariisinka ay ku laayeen ciidamada deegmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose haddana waxaan qorsheynaynaa ciidanka Ilaahay ayaga lafta koore inaan daba galno oo waxaa ii sheegay aan ii sheegay islaacinaynta ka soo qabtay waxay u arkaan ciidamada ka banaanka xarada labada gaajir ku wax soo gaaray waxa ay sheegay difaaciin ciidanka iyo xarada ciidanka ka banaanka ayaa looga hortagay galab noo diyaarsanay oo nagu kala galnay markii horeba hadii ay ciidamada noocaas ay sameeyaan inaan uga hortagnaa ayaan waxa ay sheegay looga soo diyaarsanay jooyinka aan ka fili karno qalabkaas ayaan ka hortagay marka wax dhibaato ah ee annaga marka laga dheebo dhaawacyo yaryar oo fudud marka laga dheebo wax dhibaato ah ee kale ee naga soo gaara haba yaraatee ma jirto ayagana runtii arrin koor waxay ku dhamaatay qashin weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo markii todobaadkii la soo dhaafay ay ciidamada xoogga dalka ay si buuxda gacan ku haynta degmada Awdheegle ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal TV-ga caalamiga CNN Shabeellaha Hoose